وهجاك lecture about discipline موضوع كسابسن discipline أما أنشحة. I'm very delightful at بان أفرح سنهاي to appear in أن كمقضى in front of my classmate and أرضيدا أين أما in front of my classmate students أرضيدا أين إسكو فصل كنهاي هرتودا أما أرضيدا أن إسكو فصل كنهاي أري classmate وطبعا أرضيدا أد حال فصل إسلا ديجتان بالله استعمالها and مركا in front of my classmate students أرضيدا أن إسكو فصل كنهاي هرتودا إن أن كسر مقضى أد بان أفرح سنهاي and my dear teachers iyo macallimiintayda qaaliga ah. Second midda labaadna I am greeting waxaan salaamayaa my audiences dhegeystayaashayda participants ka qayb qaadayaasha another guests iyo martida kale those kuwaasoo sacrificed u soo horay ama ereyga horid waxaa la yiraahdaa dabcan waxaa laga yaabaa af Soomaaligaas inaysan dadka qaar aysan fahmi karin marka tusaale inaad qof waqtigaaga aad maanta siiso ayaa la yiraahdaa sacrifice oo horid their precious time waqtigooda qaaliga ah kuwaasoo u soo horay to listen say u dhageystaan my effective lecture-kayga ama khudbadayda effective ka ah ama wax ku oolka ah about ee ku saabsan the basic issue arrinka asaasiga ah issue waa arrin about ku saabsan society bulshada or misa the backbone of human ethics laf dhabarka akhlaaqda bini aadamka backbone waa laf dhabarta human ethics which is discipline kaasoo ah disciplineka so sida darteed if I go down haddii aan u dhaadhaco into the essence of my lecture nuxurka mawduuciga ama khudbadayda essence waa nuxur as you know sida aad ogtihiin every child cunug walba comes from waxa uu ka yimaadaa a family qoys sida aad la wada socotaan cunug walba ama wiil walba ama child waxa la cunuga yarka markuu yar yahay baa la yiraahdaa wuxuu ka yimaadaa family ama qoys which kaaso is led by uu hogaamiyo ay hogaamiyaan parents waalidiin to be polite inuu noqdo mid asluub leh or ama impolite mid aan asluub lahayn and there is an old English waxaana jirto English hore oo dhahayo old English waxa leedahay Englishkii hore ama mahmaha iska dheh which says taasoo dhahaysa behavior of parents dabeecadda ama habdhaqanka waalidiintu is an education waa waxbarashada for children ee carruurta so sida darteed it's our duty waxa ama waa mid ah waajibkeena waa waajibkeena it's our duty waa waajibkeena to educate inaan waxbarno our mothers hooyooyinkeena wives xaasaska sisters walaalaheena gabdhaheena walaalaha ah and daughters iyo gabdhaha aynu dhalnay because maxaa yeelay if you educate haddii aad waxbarto a man nin haddii aad waxbarto you educated waxaad waxbartay one person hal shakhsi but laakiin if you educate haddii aad waxbarto woman haweeney haddii aad waxbarto you educated waxaad waxbartay the whole community guud ahaan bulshada and according iyada loo eegayo to our golden religion diintayna dahabiga ah waxa ay leedahay sida tan seeking knowledge raadinta aqoonta is an obligation waxay waajib ku tahay ama laga rabaa for every muslim qof waliba oo muslim ah waa inuu aqoon raadiyaa whether male or female haddii uu yahay male oo ah mid lab ama female oo ah mid dhidig haddii uu yahayba waxaa laga rabaa inuu wax barto oo uu raadiyo aqoonta finally ugu dambeyn I'm thanking waxaan u mahad celinayaa my honorable participants ka qayb qaatayaashayda dabcan waan kari waayey my honorable participants ka qayb qaatayaashayda ee sharafta leh honorable waa sharaf leh and my dear preceptor iyo hogaamiyahayga qaaliga ah preceptor waa macallinkaaga ku hago whose gratitude kaasoo mahadnaqaysa gratitude waa mahadcelin mahadnaqaysa can't be rebate aanan halkan ku bixin karin ama aanan awoodin inaan bixiyo and students iyo ardayda
those listened to me carefully kuwaasoo ii dhageystay si taxadar leh so sidaa darteed thank you waa mahadsantihiin inta ayaan kusoo gabagabaynayaa casharkeena ama mawduuceena toddobaadkan waxaan filayaa inaad casharkan wax badan ka faa'iiday waxaan rajaynayaa inaad intaad meel ku qorato aad akhriska ku baran doonto waxa waliba waxa lagu bartaa akhriska iyo ku celcelinta haddaba mawduuc la mid ah inta aynu kaga kulmi doono waa anigoo ah Xasan Cabdullaahi Xuseen oo idinkaga tagaya sidaas iyo amaano Allah